ملعسنا ير تاريخ ذي dadkii muslimiinta ee hore waxaad moodaysaa inaynu akhriyayno dad kawkab kale ku noolaa dhul kale dad ku noolaayo kanaynu inagu deganayaan deganayn markaad aragta awoodooda juhdiga tamartay bixinayeen waxay yaqaaneen waxay qaybsanaayeen marka lagu yiraahdo waa caalim muslim oo fulana oo kaanama marka lagu yiraahdo waa Bukhari inta soo boqol oo kun oo xadiis buu qaybsanaa waa Imam Ahmad oo 1 milyan oo xadiis buu hayay waa Awzaa'i inta soo boqol kun oo xadiis nin walba marka lagu yiraahdo boqolaal kun oo xadiis oo mac sanadkiisa wata iyo wuxuu dhanban kitaabka ku qorayna uu korka ka watay bal ay subax u fadhiisan jireen sidaynu quraanka subax ugu fadhiisanaabay xadiiska subax ugu fadhiisan jireen dabeetana inta nin caalim nin kale u yimaado uu ku dol akhriyo jiray wuxuu mahfuudaadkiisa oo dhan intuu ku dol akhriyo ayaa la isla sixi jiray la kala eegi jiray innaga maxaa taaqadan iyo awoodeeni xagee ka baxda waxaan rabaa mindaarka ama maxaa la yiraahdaa mikriska waxaan nolosha waxaynu ku eegayno inaynu change garayno muraayadaynu xidhanay aad u qallafsan muraayadaha qallafsani waxay suurto gelin kari waayeen inay noloshii xaqiiqada ahayd aragno taasa waxay keentay markaasi in taaqaadkeena iyo awooddeena iyo dhama ay cadilanto oo waxba aynu garan kari weyno taasa waxay keentay in maalinba maalin inoo dhiibto shaqo walo aynu qaban karnaba aynu sanadno berri sanadka dambe markaad soo firaaqowdo bal hadhow baad waqti u dayday doontaa noloshana mar la firaaqo baaba ma jiro علمي يدنكو كردين مايو لكن سلسلة دان ديك جبينية يعني وحان رميسنا إن سلسلة دين يقول حديني أود دي طاقة دي الله ينسيه سبحانه وتعالى إن سلسلة دين يقول حديني ويا شيء قلنا الله شايو باهن تهي مال ما كم إذا وحن قلي نتك دبتنا وحن قلي لبدا ويب سايت حفاظ الوحيين كا لبا ويب سايت وقرآن كيا حديث لغو قيبه kadib baa waxaan arkoonay iclaan yaro meel ka laalaada oo sheegaya mar rabta quraanka inaad 30 maalmood ku qaybto 30kii maalmood meesha ku qorayd baan galay waa risaale ama kitaab nin qoray oo 63 page 63 page runtii haddaad akhrido noloshaada wax badan baa iska bedelaya waxa uu xisaabiyo oo tilmaamaya uu leeyahay wax kasta oo nolosha hadaf kasta aynu u baahanay inaynu xaqiijinna laba shay oo quru u baahan yahay buu leeyahay midi waa alhimma wal azima wal musabara midi waa hansare oo go'aan adag wata hanku waa qofku inuu han weynaado haddaad han yar tahay waxa weeyaan waa cigaal shidaadkii la lahaa maxay col hortii jabayay col hortii baad jabaysaa haddaad han yar tahay macnaheedu waxa weeyaan adoo waxbaba isku dayin ayaad jabaysaa laakiin qofku markuu han weyn yahay oo uu casiimana leeyahay go'aan adagna uu leeyahay kaasi waa qodobka koowaad ee nolosha wax ka bedeli kara qodobka labaad ee nolosha wax ka bedeli kara waa almaqdira awood iyo istitaaca inay jirto awoodina ay jirto awoodina way ka buuxdaay waa lagu tusi waayay Soomaalidu waxay yiraahdaan geela baa aakhira xoogiisa la tusaabay yiraahdeen adduunka ilmo yar baa neefka geela weyn hogaamiya marka aakhirun buu xoogiisa arkaa bay yiraahdaan waxaan ka baqayaa inteena badani inaynu ku dhacno aakhira inaynu aragno awood iyo nimcad iyo xoog Alle siiyay subhanahu wa ta'ala in adduunka arkay weyni ka saddexaadna wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay إن لهلا الصح صالح المشجعة إن لهلا الضد في عن وقرقار ستور راعدت وأن مثبتين هنا أن ضد بلك كونا بيا هنا ضد كركو قاضي يكركو سي وضيا وأن مثبتين هنا أن ضد بلك كونا بيا هنا ضد كركو قاضي يكركو سي وضيا